kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystee ku soo dhowo sahanka nolosha. Waxaan ku haynaa 30 daqiiqo oo madadaalo aad wanaagsan. Waxaan idiin haynaa riwaayadeennii sahanka nolosha oo hadda soo geli doonta. Kadibna waxaan wareysi muhiim ah la yeelanay Maryan Axmed Hilowle oo ah gabar caan ah oo u dhaqdhaqaaqda xuquuqda haweenka una ololeysa xuquuqda haweenka 20-kii sano ee la soo dhaafay. Maryan waxay la shaqeysay koox u ololeysa in haweenka Soomaaliyeed la siiyo qondada 130 ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya doorashadii la soo dhaafay. Waa wareysi aad u xiiso leh. Hadda dhegeysa riwaayadda oo xasuusa inaad fariin qoraal gaaban noo soo dirtid, taasi oo ku aadan su'aasha toddobaadka. La soco xalqada 17-aad ee sahanka nolosha. Tahay dhegaystay ku soo dhow xalqad kale oo xiiso leh oo ku saabsan nolosha jilayaasheenna xiisaha leh ee riwaayadeenna sahanka nolosha. Maalin baa ka soo wareegatay markii ciidanka ilaalada xeebuhu ay gacanta ay ku soo dhigeen shixna darooga ah, balse uu baxsaday madaxa burcad badeedu. Maxaa dhici doona xalqadan? Kala soco halkan isla hadda si aad u ogaatid kuwaas iyo kuwa kale oo ku saabsan sahanka nolosha. Ku raaxayso. aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay wax walba sidii la rabay inay u dhaceen xafladdii meherka. Hadda waxaa bilaabanaya diyaar garoobkii arooska. Daahir, waan sugi lahay inta aan noqonayno nin iyo xaaskiis. Anigaba waa sugi lahay. Hasha ilaahu ii kaakee. Diyaar kale ma laha inay ku soo boodo tareenka. Tareenka arooska cidna uma joojinayo. Kuma maqlayso waxa aad halkan ka sheegayso. Waa iga dhabhiibo, hooyo walaac iguma hayso. Waa in la sii wada diyaargarowga arooska. Waan u baahanahay hooyada si diyaargarowga arooska uu u noqdo mid guulaysta. Aan ku saxo, waxaan u baahanahay qof kaalintii hooyo noo buuxiyo oo qof ayaan maanka ku hayaa haddii hooyadii arooska ay ka soo qaybgeli weyso. Yaa? Yaa waaye? Walaashay iga weyn xaabakiin. Haye, waxay u muuqataa inaad wax kasta ka fakartay Daahir. Waan ka fakaray, waan ku jeclahay Hibo. Ma jirto inaan ku guursado wax iga hor istaagaya. Anaa kaa daran Daahir. Aad iyo aad ayaan kuu jeclahay geesiyadeydii. Waan ku hambalyeynayaa inaad soo qabatid shixinad darooga markii labaad. Ciidanka ilaalada xeebuhu waad daarsan tihiin. Kuwa daroogada ka ganacsada boos kuma lahan daaqsan. Waa runta, waa inuu hadhow. Haye nabaday Daahir. Maasha Allah, Aamina, lacag badan waaye. Waxaan noqon doonaa qof taajir ah. aniga iyo adiga tiridow, ganacsigii runtii wuu sal dhigtay. Xaqiiq waaye, ma jirto wax dhibaata oo aan kala kulanno marka aan ka kalluumaysanayno biyaheenna. Intay ciidanka ilaalada xeebuhu ay kordhiyeen roondada ay ka samaynayaan biyaheenna, annaga ka bulsho ahaan ayay faa'iido noo tahay. Marka aysan jirin doomo si sharci darro ah uga kulluumaysanaya biyaha, annaga dhan farxad iyo rayrayn. Maasha Allah, waa runta, waa runta. waxaan tukaan kale oo kalluunka lagu iibiyo ka furan doonaa geeska kale ee magaalada. Waxaan rabaa inaan diiradda saaro dadka ku nool geeska kale ee magaalada. Waa fikir fiican, Aamina. macnahaygu waxa weeye waxaan u baahnaan doonaa kalluun badan inaad ii keentid dirirow. dhib ma laha Aamina, adigu un ii soo sheeg marka aad diyaar noqotid. waan kuu soo sheegi doonaa. hadda orod oo lacagta bankiga geed dirirow. waa khatar in lacag badan lala wareego banaanada. qofku inuu lacag badan haystaa waa bala loo baahan yahay, Aamina. meel baan rabaa inaan aado. waxaan u malaynayaa inaan guriga uga tegi doono lacagta oo hadhow aan u qaadi doono bangiga. waan gartay. hanad siduu yahay hadda? aad iyo aad ayuu fiican yahay. ilaahay ayaa mahad iska leh. ee joofle ka waran isaga. weli xasuustii ayuu la liitaa dirirow, laakiin rajada alle lagama quusto. rajo alle ayaan qabnaa. waqti sii, Aamina. waan ogahay oo muddo dheer ayay qaadan doontaa inay xasuustiisi soo laabato. nabaday Aamina. waan kuu sheegay mooge in kuwa daroogada ka ganacsada aan boos uga banaaneen daaqsan. waxaan maqlay in ciidanka ilaalada xeebaha ay gacan ku dhigeen shixnad dhan oo darooga ah. shaki baa iga jira. mar kasta hadal un bay hayaan iyaga. sidaa u dhihi kartaa sidaas?
caddaynta bannaanka ayay taallaa oo dadka dhan baa arki kara. Waxaan maqlay inay qaar ka mid ah soo xireen. Yaa kuu sheegay adiga waxaan? War ku tiri kuteen ah ma aha, waa run. Dadka daaqsan jooga oo dhan ayaa sheegaya. Ma sidaasaa? Haa, nasiib daro. Ninkii hogaaminaya ayaa cararay oo wuxuu qaatay doon ka mid ah kuwa ciidanka ilaalada xeebaha. Markii ay fuuleen markabka si ay u soo qabtaan, wuxuu ka booday laashkoodii oo wuu cararay. Marka weli waad sii difaacaysaa oo waxaad leedahay wax materyaal ma ahan miya? Waxay soo qabteen daroogadii. Mooge, maalin un baad mahadnaqi doontaa shaqada ay qabanayaan. Aniga waxaan ku faraxsanahay inaan wax darooga ah soo geli doonin daaqsan. Hadda waa nafisi karaa oo hanad waa ammaan. Maalin wanaagsan saaxiibay. Oo miyaad baxaysaa? Ma sidaas ayaa ku baxaysaa? Weli xataa maadan dhammaysan quraacdaadii. Mashquul ayaan ahay, hool baa ii taalo waan soo qabanayaa. Marka nabaday. Waa yaab. Warnikaa madax barad badada telefoonka maba qabanayee. Ah, waa ku celinaa subal. Waanu ka xunnahay telefoonka aad garaacayso lama heli kara hadda. Ah, aw madaxii burcad badeedda ee wax mataraha ahaa ilaa shalay telefoonkiisa lama heli karo. Ah, ninkaa maxaa ka qaldan? Saagal wuu furan yahay. Ii warna xaawakiin, maxaad ku samaysay ninkaaga? Aad buu xanaaqsanaa. Gaarigu ayuu jirsan gaaray. Inaad isku daydid inaad mooga fahantid macquul ma aha mararka qaar daahir. Sidee tahay adiga? Waan fiicanahay. Sida aad og tahayba, xafladdii meherka si fiican ayay u dhacday. Haa, aabe ayaa ii sheegay. Xaawakiin, hooyo weli waa sideedii. Tareenkii arooska ugu dhaqaaqay. Ma sii sugaya iyada, maadaama aan ku jiro qabanqaabadii arooska. Oo weli ma diidan tahay hooyo? Aniga, ima hor istaagi doonto. Abbaay, waxaan rabaa booskii hooyo inaad dib buuxisid, adigoo ka kormeeraysid qabanqaabadii arooska. Daahir, waad ogtahay inaan wax kasta u samayn karo walaalkay iga yar. Laakiin marka hore waa inaan hooyo u tagaa oo aan ka soo dhaadhiciyaa inay ogolaato. Hooyo aad bay u madax adag tahay. Bal horta aan arko waxay dhahdo. Haddii ay diiddo, markaas aniga ayaa kuu buuxin doona booskaas. Mahadsanid, Abbaayo. Waan ogaa mar kasta inaan kugu xisaabtami karo. Maasha Allah hanad, wax akhriskii ayaad wadaa. Haa aabe, laba usbuuc kadib imtixaan ayaa leenahay. Waan ka helay dadaalkaaga wiilkaygii. Halkaas ka sii wad. Waxaan u umid inaan lacag dhigo halkan, kadibna aan hadhow u soo laabto si aan baggiga u geeyo. Haya aabe. Waan sii baxayaa hanad, hadhow baan is arkaynaa wiilkayga. Baay aabe, hadda waan ku caajisaba wax akhriskii. Waaw, waa lacag aad u badan. Ma malaynayo inuu aabo dareemi doona haddii aan qaar ka qaato. Meeshaan waan ku caajisay, bal sugaan bannaanka u baxe. Xaawakiin, ii waran, maxaa halkan ka qabanaysaa? Waxaan u socdaa inaan hooyo soo salaamo. Xaalkeedu ma fiican yahay? Adiga ma kula fiican tahay qof wiilkeeda ee dhashay diidaysa? Oo weli maysan aqbalin miya guurka daahir yihibo? Maya. Waxba isma beddelaan. Ma xasuusataa siday noogu adkaysa markii aan isguursanaynay? Sababtoo ah waxaan ahaa nin dhallinyaro ah oo shiid ah oo aan waxba haysan. Waan xasuustaa. Oo hadda waa midaas cagsigeeda. Ma rabti inay sadax u noqoto gabar ka shaqaysa shaqooyinka ragga. Wah, nasiib wacan ayaan kuu rajaynayaa Xaawakiin. Hanad ka waran. Wuu fiican yahay inuu aniga ila joogo wax badan oo wanaag ayay u tartay isaga. Waan ku faraxsanahay inaan warkaas maqlo. U sheeg inuu isoo maro. Waan u sheegi doonaa. Waa inoo iyo mar kale. Waryaa yiriiso, bax baan ku iri. Caruurta iskuulka kama iibinaya daroogo. Lacag baan ku siinaa laakiin. Anigu amarkaas ayaa la i siiyey. Ciyaalkiinnan iskuulka, dhibaato ayaad na gelinaysaan. Lacagtaan oo dhan soo dhibka kagama baxaysid. Haye, haa. Haye, had isii mid fiican. Hoo, oo bax. Ha i sheegin, yaa. Mahadsanid, kuma sheegi doonaa, ka baqin. Hanad, waxaan aan arkayaa masaxba. Wariyata ka caawil. Naga dhaaf, Hanad. Inaad dhimatid ayaad ku dhaweyd maalin dhaweyd. Manaha kaa dhan ma aha oo darooga iibsan maysid mar kale. Idhaaf, furyaa. Hooyadii aabeed ma tihid adiga? Waa runtaa, ma yihi. Hayehe, marka waan isfahmaynaa. Ee nabaday. Xaawakiin,
محو هرت قف كست إيدها وحتى قبحن هاي ما جرى قف كده هاي واد حنت هاي لكن سداس أيه نقنيسا أنا جو وحن سمعنا يا وحي أبي عن المهيجة أو وحن دفاع عن يا ويل كيجة وأنك فهمينا لكن دمانت وان اسكور عسنا إن هي بأيس قطر كأهين داهر ويجعش هاي السجا جعلك دمانا يا مركا جعل كلية خير لقو مدرسو هايو حاوكين قوركا موغي إيا عديقا ما جعل بو كودسان يهي مايا كو مدرسنا جعل عانيق إيا حاجيغانا قوركينو ما جعل كلية أيو كودسان يهي مايا كو مدرسنا جعل كوودا مادا مدكة دب بالانتي إيا أحديقي آن قلني إيا أها إنان إس جعلانو أو آن إس إحترامنو واي وح جور كنا نوليا وان فهم يا وح دن أشيء جيسيد لكن رنت وح واي داهر وح دور تجعل كنولشيسة عبنا هو تاجري أو قبدي أيو داني أو سوريا دي سودي بي عروس كود عدانا وانا سيب دره تاسو كله ود عدانا عروسكو هدي أت أقبشت إيه هدي كلبا مرك هايو وان كبري يا كو أقبل سيد أي وحيهين أو تاجر داهر هكو قصبين إنه كلا دارت أذيع إيه هبو. عويل ما حد بناك قوانيسا. هانا تقدها كوم أو قلانمية. ها هانا الحال كان يسقون ما تشوجو. ما تشوجا. لكن أنا كحال كان يانو وقتك إيمان الشيء مال كلا أو أذيع. وانقح معي. ما دونا ينا نغض قف صاحبك بساسا. لكن وحن سكود يينا نعاويه. محاجرة. حوجا كار وحان أركي. هانا ضو تراجع يبسنا يا. ما ذيك على عيت السيجي. محا ميا الله ميا. بل سوق أن سيفيري العقتي أن جرو وتجي. الله ربيو لا إله إلا الله. أنا دوحه قاتل العقتي أوردن. الله ربيو ما تقعنا مشو هذي. ها وحان أركي سق أوصي سعد لنا عاية حبتها. واتكون ما هتصنت هاي. إن هذا إيش يكتي تعويل. وأنا كهجم هاد علينا يا. إن هاد صاحبك إلى لسيد. هلاو. هلا وحاوكين وارين دقدقة فضلا يجو إما والباب كلاجأ جل حيبته وحان أبا هن هينا نسور هذا إنه هند أنا جا كوش الريح دونه سهانكا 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 نورشا محاكا ودهند باقات العقد يديودن أو دروغة كويب سدي وأنا نسوهلنا أنت حرقية فرال كلا دعيل الله ربي اونو نحريسو وكاس قفكاس اسغا يو اغيي هاند هاند محاسنا نو سمينيسا ما حد اوغو لابانيسا اسل دروغدي نفتي كا قادي غارتي وان اسكو دايي وان اسكو دايي نان جوجيو لكن وان كو غول دراستي سيدين كو عاوين كرا ويلكيغي ما حنوغا باهانتاي انغا ما خانا اب وحكليان اوغا هوا انان اد اسكو دايي نان كديرادا دروغدا لكن ما تاني سركاني هو يبسنايو. الله، مكوجو فيرين عنده جي جاب هذا كان علنتا. وان كوجو رعسنا هاي، جاب هذا كان علنتو، ويكو عاون دونان هند. وان سكده هيا وحكستو، وان كده لين هندري مقف عن نفتي سكنترول الكريم، ما كان استعماله يدروج لا. يا عاوية. وحكستو هاي أم غدانين هير سري هين. وسيداس شوفله عيدن كإلى هذا حبها وح قبنا ينشقفي عن هدي أي سيداس كسي ودان قارك وح نقدونا مليونيرو وركسي ووسع على قروحه عن كذا بين هوشاسي شوفلو وحن هذا يا جيس ككلاء مجال ده سيانو صافير يا إنو دماضي قرحنتي يا قابنتي تكان ككلاء كلونك ويا هي قرب بدن أيام كورجينا يا مقف بالباب كتاعن آمنو مو واحد هالمانتي وان كحوما ينا انكو ديبا جوفلي وان انيقا ديرر اه وحما حاسوستا ها او سي جوكتا اياد اسو بوغني سي ديرر ها وان دومان اي الا امين اي انتا كبحيسو مر ربتا ايني حالكان ايقو عرقتو انيقو كو مرجين ايا ها وان مروقي سيادا وان صوابتا انو جعلا حي ديبا كاموغ دي ديرر اي صوابتا وام حي وان ويل كيغا هاند وحو كلابتا استعمال كا دروغة دا داد كاس دقو مدا اي دروغة دا كاقناعسا دا وحي دروغة كو ايبين ايان daaxsan dhexdeeda taasi waa nasiib darro waa sababta aan halkaan u yimid waxaan saaid ugu baahi qaba hadii aad xasuusid cidda uu ahaa qofka allah rabbiyo
وان حسوستا وحكستا وان حسوستا هدا موغي وموغي موغي واي ننك كدن بيا كغنعسيق دروغة دا إساقوية ماذا حد دروغة دا سحنك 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 نرشا وهو تاسينا وحاي هيد حلقات عجيبة محود درير كييلي دونا واربحين تان كساب سان إن موغي وكدن بيو كغنعسيق دروغة دا داقسن هموغان سيادوغا تيد أرنتا حلقة دا مانتا waxaan aragnay ceeblo ay ku adag tahay inay aqbasho in hibe ay u noqoto soddo sababtoo ah gabadha waxa ay ka shaqeysaa ciidanka ilaalada xeebaha ma wanaagsan tahay in dumarku ay ku dhiiradaan inay ku biiraan ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka amaanka fadlan nala wadaag fikirkaaga adigoo fariin qoraal gaaban si bilaash ah noogu soo diraya nambarka 3 4 3 3 ku bilow magacaaga iyo meesha aad joogtid waynana farxad gelin doontaa inaan fikirkaaga aan ogaano waad ku mahadsantahay dhegaysiga xalqadan ballanteennu waa toddobaadka soo socda isla xilligan si aad ula socotid nolosha jilayaasheenna halkan sahanka nolosha sahanka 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 nolosha waad ku mahadsantahay inaad dhegaysato sahanka nolosha ma rabtaa inaad ku guulaysato abaalmarin $200 haddii ay haa tahay noo soo qor magacaaga oo noogu soo dir nambarka 3 5 ama 3 3 0 si aad fursad ugu hesho inaad ku guulaysato $200 fadlan noo soo qor magacaaga oo noogu soo dir nambarka bilaashka ah ee 3 5 ama 3 3 0 waxaan dooran doonaa guulaysta dhegaysta barnaamijka waxaanan siin doonaa $200 nambarkeena bilaashka ah waa 3 5 ama 3 3 0 waan ku celinayaa nambarka waa 3 5 ama 3 3 0 hadda fariin noogu soo dir oo ku guulayso $200 noo soo dir fariin 5 daqiiqo ee soo socota si aad u heshid fursad aad uga mid noqotid guulaystayaasha bismillaahi raxmaan raxiim horta magacaygu waa maryan axmed hilowle waxaan ahay qof u doodo xuquuqda haweenka maadaama haweenku ay yihiin dad dulmanayaal ah hadday tahay qoyskii hadday tahay bulshadii hadday tahay maaragtay siyaasadii meel walba ay joogaan taas ayaa sababtay in haweenka Soomaaliyeed oo ka mid ah haween weynaha adduunka u istaagaan sidii ay ku heli lahaayeen nabad iyo xasilooni iyo horumar dhan walba waxaan ka qabanaa horumarinta haweenka tusaale ahaan in haweenku ay noqdaan gabdho business ah oo dhaqaale samaysan kara helaan xuquuqda ganacsatada haddii ay tahay mashaariic haddii ay tahay dhaqaale haddii ay tahay wadiiqo oo ganacsiga ku hormaro waa ka kaabnaa waa u ololeynaa advocacy aan sameynaa aad baad u mahadsantahay Maryan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shaqooyinka marka laga hadlayo oo aad adigana soo hadal qaaday miyay kala duwan yihiin shaqooyinka ragga ay qabtaan iyo kuwa haweenka tusaale ahaan ma waxaa jira shaqooyin ay haweenku qabtaan oo raggu aysan qaban karin hadda qofka bini aadanka annaka muslimiina nahay nolosheenana waxa aasaas u ah diinta islaamka haweenku waa bini aadan ilaahayna bini aadanku waa karaameeyay ma dhihin maxaa la dhahaa ragga keliya karaameysan gabadho inay waxbarato inay shaqeysato inay horumarto inay maaragtay wadankeeda lagu aaminay u shaqeyso inay cibaadeysato intaas baragay kala siman tahay sidaas daraadeed shaqooyin haweenka marka hadda anaga waxaana lagu dulmiyaa oo xoogaana looga dhigaa oo weaknesskeena laga goobaa inay dhahaan waxay rabaan inay madaxweyne noqdaan haddana anaga hadda haweenka Soomaaliyeedna uma dhuun daloolna umana cararayn inaan madaxweyne noqono alxamdulilaah ee mas-uuliyad ilaahayna saaraa ka weyn laakiin ilaa iyo heer ra-iisul wasaare ee inti kale oo ilaa iyo tuulooyinka gabdhaha ay joogaan waa ka shaqeyn karnaa gabadhu injineeray noqon kartaa gabartu waxay noqon kartaa ciidankay noqon kartaa militariga booliiskay noqon kartaa nabadsugiday noqon kartaa aqoontiyan leenahay aqligiyan leenahay alxamdulilaah wax noo diidaaya male inaan ragga waxay qabtaan qabanno qodob fiican ayaad ka dhawaajisay maxaad ka qabanaysaan marka in haweenku ay gaaraan in la arko 5 sano 10 sano kadib haweenay Soomaaliya oo ra-iisul wasaare ama xil sare haysa
hadde annaga intaasoo waxaan ku gaari karnaa unit oo haweenka Soomaaliyeed midnimadooda iyo hoggaaminta dalka iyo sharci dejinta oo fursadaha haweenka ee maaragtay laga hortaagan yahay la siiyo, annagana waxaan u taagannahay indhaheena u furan yihiin jiilalka naga dambeeyo inaan u sii gogol xaarno ay gaaraan heer si fudud ay maaragtay u shaqaysan karaan ra-iisul wasaare ku noqon karaan. Tusaale, waxaa joogto ra-iisul wasaare ku xigeen Fawzio, way joogtaa tusaale cad, waa maanta baarlamaan, waa shalay musharax madaxweyne ahayd. Maaragtay wax anaga damaca oo aan leenahay haweenka Soomaaliyeed gabdho badanna way jiraan. Khadiija Maxamed Deere, wasiirkeena qeyr Allah siiyay, waxay iyadana aheeda isku soo sharaxday gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ay isku soo sharaxday balaayada annagana horjaagan 4.5 waay, maana gabdhahayna iron waay, maasha Allah, Afrikana way ka tilmaaman yihiin. Sidee bulshada uga gudbi kartaa aragtida qaldan ee ay ka qabaan inay jiraan shaqooyin aysan haweenku qaban karin? Aragtidaas qaldan sidee loo bedeli karaa? Aragtidaas dad yaraa qabo. Sanooyinkan waxaas waa la baabi'iyey maadaama gabdhihii ay noqotay tusaalooyin wanaagsan ay noqdeen bulshada dhanna ay diyaar u tahay. 2016 waxaan helnay 24% in ka koreysa baarlamaanka ka helnay oday dhaqna soo select gareynaya. Maxaan ku helnay in gabdhuhu ay yihiin aamin inay meesha lageeyay ka horumarayaan waxyaabaha siyaasadda sanadkan. Hadda harda siyaasadeeda dhaca waxyaabaha xoogaa dib noo dhigay raggii tartamayay ee siyaasadda ku tartamayay iyo raggii iyaga garbahooda ahaaya xoogaa, waxaad moodaa xaqaldaa in meesha inay naga qabato. Sidee dowladdii culimaudiinku u taageeri karaan haweenka in codkooda la maqlo oo ay u noqdaan dad bulshada ka dhex muuqda? Horta ragga markaa shaqsi oo aragto 100% dumarku way ammaanaan, waxaynana dareensiiyaan inay diyaar u yihiin haweenka in meel walba lagu hormariyo oo loo dhiibo inay iyaga diyaar u yihiin. Waa wareysi xiiso leh, waxaana rajaynayaa inaad ka heshay. Xasuusnow inaad sii wado diritaanka fariin qoraal gaaban dhanka su'aasha maanta oo ah ma wanaagsan tahay in dumarku ay ku dhiiradaan inay ku biiraan ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka ammaanka? Fariin qoraal gaaban noogu soo dir nambarka 34333 waad ku mahadsan tahay inaad dhegaysato Sahanka Nolosha. Ma rabtaa inaad ku guulaysato abaalmarin $250? Haddii ay haa tahay, noo soo qor magacaaga oo noogu soo dir nambarka 34 ama 33 si aad fursad ugu hesho inaad ku guulaysato $250. Fadlan noo soo qor magacaaga oo noogu soo dir nambarka bilaashka ah ee 34 ama 33. Waxaan dooran doonaa guulaysta dhegaysta barnaamijka, waxaanan siin doonaa $250. Nambarkeena bilaashka ah waa 34 ama 33. Waan ku celinayaa nambarka waa 34 ama 33. Hadda fariin noogu soo dir oo ku guulayso $250. Noo soo dir fariin 5 daqiiqo ee soo socota si aad u heshid fursad aad uga mid noqotid guulaystayaasha.